cid walba sharciga ka sarreeya. Ciddii ama warbaahin ha ahaato ama dad kale ha ahaato, ciddii faafisa war propaganda oo sharci darro ah oo ummadda lagu kicinayo waxa weeye waddadeeda loo maraya sharcigaana qabanaya, waayo waa arrimo khatar ku ah nabadgelyada. Cid walba sharciga ka sarreeya. Ciddii waxyaalo sida qodobka 328 uu sheegayo faafisa war propaganda oon jirin oo fidna ama khalkhal gelinaya nabadgelyada qarankan waxa weeye sharcigu uu qabanayaa, tallaabada ugu hanboobaana laga qaadayaa, gacanad baana lagu qabanayaa, waddadeedana loo maraya haddii la haydo.